magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray waftigii ballaarnaa ee uu hoggaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa dadweynaha magaalada Hargeysa ayaan u kala hadhin soo dhowaynta waftigani ballaadhan kuwaasi oo sitay astaanta xisbiga mucaaradka ee wadani waddada muhiimka ee tagta madaarka cigaal waxaa ka babarayay astaanta xisbiga mucaaradka ee wadani guud ahaana waddadaasi ayaa mashquul ahay taasi oo dadweynaha taageersan xisbigani ay ku marayeen baabuur iyo weliba cagahooga raxmaan raxiim waxaan ahay xogayaha degmada maxamuud heeb abduqaadir muuse hoorsame maanta oo dhan waxaan isugu soo bannaan baxaynay soo dhowaynta waftiga ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo soo dhowayntaas oo ahayd mid loo sameynayay heer qaran oo tan oo ay soo dhowayntan isaga yimaadeen dhammaan madaxda xisbiga wadani ee waxaan u joognay soo dhowaynta xisbigii iyo gudoomiyihii iyo madaxdii oo sidaad u ogtahayn bay inoo maqnayn dibadda ku maqnaa ayaan maanta soo dhowaynay aad iyo aad baad mahadsan tihiin waana ilaahay mahadii guul baan inoo rajeynaya biid milaayo xisbiga wadani inuu guulayso gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro markii uu soo gaadhay dadweynaha soo dhowaynayay waxa uu mid mid u gacan qaaday intii uu ka gaadhaysay gacantiisu dadweynahaasi boqolaal iyo boqolaalka ahaa intaa kadib gudoomiyaha ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa u kicitamay iyagoo dadweynahaasina ilaa gurigiisa ay u sii galbiyeen gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo warbaahinta la hadlay waxa uu ugu horreyn cambaareeyey mas-uuliyiin xisbigiisa ka xidhan mar labaad uga mahadnaqo shacbiga reer Somaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga wadani oo ka mida madaxda ugu sarreysa xisbiga oo uu ku jiro gudoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii sboortiga la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin sifo sharciya loo haynin arrintaasi waxa way agtay sharci jebin waxa way agtay burcadnimo waa ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka waan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyadoodii loo soo daayo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxa uu xukuumadda somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay inay wax ka qabato sixir bararka arrinta sixir bararka waa ka warqabtaana xukuumaddu way ku fashilantay tallaabooyin bay sheegtay inay qaadayso laakiin may fulin waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinta sixir bararka xarkaha goostay iyo sarifkaba inay tallaabo ka qaado oo dhaqso uga qaado gudoomiye ciro waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalaa oo dagaal ku dhex maray sool dhammaan beelaha shacbiga reer somaliland ee dega gobolka sool iyo ceelaf weyn ee shaqaaqadu dhex martay waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan soo jeedinayaa in arrinta nabad lagu soo dabaalo maanta colaad iyo abaar ma wada qaadi karo labadaba ilaahay ha inaga baajiyo waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqligu shaqeeyo oo dadka walaalaahay wixii dhex yaalla si wanaagsan looga xaalaan u soo jeedinaya arrinta doorashadu waa ka warqabtaan waxay ahayd in 2015kii dhacdo 22 bilood baa la kordhiyey iyadoo wax cudurdaara loo haynin beesha caalamku arrintaa aad bay uga xumaatay kulmiyo waxay yidhahdeen beriga beesha caalamka uga baahnin lacagtiina annaga bixinayna 8 milyanna way ahayd sida la xaqiijiyey 3 milyan unbay bixiyeen waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu diiwaangelintu u dhammaystirmo kaararka loo qaybiyo in lacagtii la bixiyo ummaddu ma aqbali doonto mar dambe doorasho dub u dhacda annaguna ma ogolin batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star Hargeysa.